ciidamo ka mid ah kuwa Jubbaland ayaa waxaa tababar looga furay aagga deegaanka Suuftu halkaasi oo la tilmaamayo inay ku tababaranayaan. Axmed Madoobana waxa uu mooshinno xoogan uu ka abaabulaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Mooshinadaasi oo ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamza Cabdi Barre. soo dhawow daawaday hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee soo booqato halkan subscribe noo saar noon like garee muuqaalkan waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. wararka laga helayo deegaanka Suuftu ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi tababar looga furay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland kuwaasi oo badankood laga soo qaaday dhinaca iyo magaalada Kismaayo. wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada la barayo guud ahaanba tababarada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale la tacaamulida guud ahaanba hubka casriga ah ee dhowaan Jubbaland ay ka heshay dowladda waddankaasi isu taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in qorshahan uu taabagelinayo isla markaana lacaga tiro beela uu u qoondeeyay ciidamada lagu tababarayo gudaha deegaanka Suufta, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay arrintani lacaga tiro beela Imaaraadka ku bixinayaan. ciidamada Etoobiyana oo tiro beela ayaa iyaguna aagaasi ku sugan kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka guud ahaanba lagu tababarayo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. ciidamada Jubbaland ee sidoo kale ku sugan aagga magaalada Mandheera ayaa lagu soo waramayaa iyaguna in halkaasi laga qaaday isla markaana la geeyay magaalada Suufta, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi iyaguna tababara caalami ah looga furayo si ay u wajahaan wejiga koobaad ee dagaal kale oo lagu wajahayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan kala wareegay degmada Balad Xaawo. dhanka kale Cabdirashiid Janan ayaa waxa laga weydiiyay suurtagalnimada ciidamada dowladdu ay ku tagayaan degmada Dolow. waxa uu yiri Dolow waxa ay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed, ciidamada qarankuna dhowaan ayay tagi doonaan ayuu hadalkiisa ku daray Cabdirashiid Janan. waana hadal u muuqanaya guud ahaan bandhiilo xulaadeed iyo in ciidamadu dhowaan ay tagayaan halkaasi isla markaana waxaa goobtaasi ku sugan ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa Kenyaanka iyo dhowaan xabsiga u taxaabay taliyaha nabad sugidda ee dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee degmada Dolow ee dhinaca Jubbaland. waxaana la tilmaamayaa in hadda ay wejiyo kala duwan yeelanaysa xiisada ka alowsan gobolkaasi Gedo. wararku waxaa sidoo kale ay ku nuuxnuuxsanayaan tababarkan ay ciidamadan qaadanayaan inay yihiin tababaro heer caalami ah kuwaasi oo ay siinayaan ubaro dhinaca tababarka oo ciidamada Itoobiya si weyn u tababara. wararku waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadka uu adduun lacageed oo tiro beela qorshahaasi ku bixinayo, waxaana la tilmaamayaa in xorooyin lagu xareeyay ciidamada Jubbaland markana loo furay tababar iyo gaadakacayaar cusub oo markaasi guud ahaanba ay soo bandhigayaan si ay uga qayb qaataan dagaalka gobolka Gedo oo wejiyo kala duwan yeeshay. wararkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland in isaga qudhiisa uu halkaasi tagay si uu markaasi u indheeyo qaabka ay wax u socdaan iyo tababarka qaabka ay u qaadanayaan ciidamada Jubbaland. talaabadan waxa ay u muuqanaysaa mid guud ahaanba Jubbaland ay isugu xoojinaysa ciidan ahaan iyo tayo ahaan, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan ay wajahayaan dagaal xoogan oo ay kala hortagayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhowaan isfood saareen isla markaana dagaal looga adkaaday ciidamada Jubbaland ka gadaal markii ay isku food saareen gudaha magaalada Balad Xaawo. waxaana la tilmaamayaa in hadda wejiyo kala duwan ay leedahay xiisada gobolka Gedo. dowladda federaalku waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay guda gasho dhismaha wejiga koobaad ee maamulka halkaasi laga yegleelayo, waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay u diidan yihiin isimada beelaha sida guud ahaanba halka sidoo kale qaar ka mid a isimo raacsan dowladda federaalka Soomaaliya la geeyay gudaha magaalada Garbaharey kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dhismaha maamulka halkaasi laga yegleelayo. waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba hadda la guda galayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo saraakiil kale ayaa hogaaminaya qorshaha lagu dhisayo maamulka halkaasi laga dhisayo. waxaana la tilmaamayaa in hadda si guud ahaanba loo guda galay dhismaha maamulkaasi. Madoobana waxa uu qorsheynayaa guud ahaanba in tallaabadaasi uu hor istaago isla markaana la iska caabiyo qorshaha dowladdu ay ku dhisayso maamulka halkaasi laga dhisayo. waxaa wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaam Madoobe hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ku sugan yahay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. waxa uu halkaasi ka wada kulamo caalami ah oo la yeelanayo saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan iyo sidoo kale xubno kale oo baarlamaanka labadiisa aqal ka tirsan kuwaasi oo abaabulaya mooshin la doonayo in talada looga cayriyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
qorshahan wasiirka koowaad ee xukuumadda talada looga cayrinayo ayaa la tilmaamayaa inay maalgelinayaan wadamo dhowra oo uga madax fiiqan yahay Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamayaa Madoobe iyo rag kale oo dani ku jira in loo soo wakiishay qorshahaasi, waxaana la doonayaa in guud ahaanba siyaasadda laga horwareejiyo. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in adduun lacageed oo tiro beel ah xildhibaanada uu qaybiyo, isla markaana fadhiga dhowaan u furmi doono baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu doonayaa in xilka looga cayriyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana la tilmaamayaa hadda abaabul aan yarayn inuu ka wado gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Abaabulkan ayaana la tilmaamayaa inaan loo kala kicin qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ihi, ayaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan uu la kulmayo, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in sidoo kale Aadan Barre Ducaale iyo saraakiil kale oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda dowladda waddankaasi Kenya in guud ahaanba ay isla qaateen in la difaaco Axmed Madoobe, sidoo kalena xilka laga eriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ay iyagu u arkaan in Axmed Madoobe uu yahay door muhiim ah oo dhanka beesha degta magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, isla markaana wejiyo kala duwan ay yeelan karto. Abaabulka Madoobe uu ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi ayaana la tilmaamayaa in saacadba saacadda ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, maadaama uu halkaasi ku bixinayo adduun lacageed oo tiro beel ah si loo ceyriyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tilmaamayaa in ay xoogeysanaysa guud ahaanba qorshaha la doonayo in talada looga cayriyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in Jubbaland ay doonayso mar kale inay is abaabusho, isla markaana ay hor istaagto qorshe waliba oo la doonayo in guud ahaanba meesha looga saaro maamulkooda oo fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu wada abaabul kale oo dhanka ciidanka, halka Madoobana uu doonayo in uu qalalaasa ka dhex beero ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. waxaana la tilmaamayaa hadda inuu abaabul ka wado gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, kulamo aan loo kala kicinayaan xalay ilaa iyo saaka uu ka waday halkaasi. waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in sidoo kale xildhibaanadu ay iyagu danaynayaan inay talada ka ceyriyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda, maadaama dhowaan ay xildhibaano tiro beelahi ay sheegeen in xukuumaddu fadhiid ay tahay, isla markaana qorshihii dowladnimo iyo nidaamkii loo egmaday guud ahaanba ay ka shaqaynaynin. waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay mudan tahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisu in talada laga ceyriyo. waxaana siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey arrintaasi uga shaqaynayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkaasi gedo ka soconaya ayaa siyaabooyin kala duwan waxa uga hadlaya mucaaradka xukuumadda talada joogta, waxaana ay sidoo kale soo jeediyeen in guud ahaanba maamulka ka dhisan magaalada Kismaayo uu yahay kan keliya ee laga aqoonsan yahay Soomaaliya, isla markaana aan la aqbali doonin maamul gacan ku rimis ah oo laga yeglanayo gudaha magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi gedo. lama soo oga tallaabadaasi iyo halka ay saldhigan doonto.